waxaan maanta jeclaa inaan ka hadlo xaaladda Soomaaliland iyo heshiiskii Itoobiya ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya halku marayo waxa la socoteen in dawladda Soomaaliya amba dawladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku soo qaaday siyaasadeed diblomaasiyadeed aan waxba la hadhin heer waaliya ay gaareen gaar ahaan siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud oo u hoggaamiyo ay beesha hawiye ka tirsan waa wax la yaab leh waxay hore farmaajo u saaxay amba u ogolaaday Itoobiya in ay siiyaan oo Abiy Axmed iyo ay ka wada hadleen farmaajo afar dekedooda Soomaaliya in ciidamada Itoobiya ay isticmaali karaan saldhig ka dhigan karaan afartaas Soomaaliland mid ay ka jirtay iyo saddex koonfurta maantana waxay waasheen markii la yiri Soomaaliland baa heshiis la gashay ayay gabigooduba waali heer waaliya gaari marka waxaa meesha ka muuqato inaan la diideyn Itoobiya inay salli ku yeelato dalka Soomaalida Soomaaliland iyo Soomaalida federaalkaaba laakiin waxaa la diiday ay tahay ummadda Soomaaliland wixii guul iyo sharaf u ah inayna gaadhin ee qaran inay noqoto amba ummad wax qabsata ay noqoto in lagala dagaalamayo waad ogeydo Soomaaliland muddo 2-3 sannadood ah ayay ku naaloonaysay nabadgelyo bashbash barwaaqo horumar iyo midnimo iyadoo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyadoo qabatay doorashooyinkii dowladda hoose 92-gii waxaan jiray 2002-gii ee tii madaxtooyada ugu horreysay 2003-gii ilaa shan madaxweyne oo tii Cabdiraxmaan Axmed Cali ugu horreyso oo 93-gii la bedelo ciqaal bedelay shan madaxweynaha cod isku bedelay doorasho oo xilka isugu wareejiyey Soomaaliyana ilaa maalinta ilaa maanta xabad baa ka dhacaysay waxaa lagu ilaaliyaa Muqdisho oo waxaa ilaaliya ciidamada adduunka Afrika laga keenay qaraskana caalamka ka bixiya marka waxa weeyaan dadkii dalkii dhismay halkii looga abaalgudi lahaa ayaa iyaga bohol hunguufti oo kala ahayd wax walba lagu shubay marka iyadoo halkaas Soomaaliland marayso sanadkii naga tagay dabayaaqadiisii ayuu Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo markaa qabay cuqdad Soomaaliland nacayba amba isaaq nacayba waxba afka dhowri maayo ayuu weerar ku soo qaaday laascalada oo abaabulay oo hab qabiil u ka dhigay meel oo la gaarsiiyey ee loo sameeyey guddiga la yiraahdo Group 21 oo Nairobi xaruntoodu tahay ay ka mid ahaayeen rag waaweyn oo siyaasiyiin ah baarlamaanka ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo xilal dalka soo qabtay iyo niman Kenya ka tirsan sida Faarax Macalin oo kale iyo kuwa baarlamaanka oo iyaga dalkoodii la haysto shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybiyey Kenya qaadatay dhulkoodii la haysto ayay lahaayeen Mombasa wiyiisay Faarax Macalin ee halkan kaalada Mombasa isagu malay Kenya leh Kenya haysata isagana Kenya haysata marka waxa weeyaa waxaan nasiib darro ah garashada ay kuwani Soomaalidu waxa la yiraahdaa war farmaajo ay soo weeraray nin baa laga hebel baa ku caayay ma waa caayay culbaaban lahay buu yiri farmaajo wax kastuu nagu soo qaado dee colaad uu noohay laakiin doqonimiyo garasho la'aan noogumuu soo qaadina wuu bareeriyey waxaana weeyaan laguma faa'iidayo oo ninka hadima ka shaqeeya isaga unbaa ku khasaara laakiin waxa nasiib darraa kuwii uu xilxiray dadkiisii laayay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsabo kale uu meydkii guriga ku laayay laga qaadi karo waa isaga raxmi wax kasta lagu sameeyey ayaa maantana haddana maskaxdii farmaajo ku shaqaysanaysa oo gruubkii nabar iyo naxdin la oran jiray ee nolol iyo maxaan ku yidhaa la baxay magacaas nolol iyo nabad ayaa maanta ku shaqaysanaya iyagoo maskaxdoodii ay ku shaqaynaya haddii ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay maxaan ku yidhaa Prime Ministerkii hore ee Cali Xasan Qayre hadduu yahay Prime Ministerka Maxamed Xasan Rooble hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fikir imika jooga madaxweynaha Sheekh wuxuu odhan waa hal qoys isagii ma hadlay iyagii ayaan dagaal Soomaaliland ku hayay iyo isaaq lacayb wax la yiraahdo waxaana waxaa ka dambeeya farmaajo marka farmaajo waxaan leeyahay farmaajo taariikhdu ma baabado waxa weeyaan dhegta hadii gooyo dowlka hadha waxaan waa laga gudbi cadaawada ka shaqaysan ummadani aqliga aad leedahay xagga nabadda u beddel
oo sidaa dani yeelado kale ka yeel Soomaaliland dani dagaal reer oo aad u sababayd way ka qayb qaateen Puntland amba harti laakiin umadu way dagaalantaa wayna heshiisa oo wax laga heshiin karo maalintii la doortay een maxaa ku raaday Saciid Cabdullaahi dani waan hanbaliyay talada waan u raaciyay adna waxaan ku qoro talayaa maanta war colaadaad noo hayso ku bedel aqligaaga si wanaagsan u adeegso oo aqligaagu distractive u noqonayna kun distractive aan noqdo mid wax la sii aha noqdo qoladan meesha joogtay ee magaca hawiye sheeganaya ceebeynaya waxaan leeyahay war waxba ka qaadi maysaan Soomaaliland yaa karaamo seegina waaba karaamo seegtiin laba dayrood baa maanta midna Muqdisho tagaysa midna Hargeysa labadii way ka wagaatirana laga celiyo way soo degtay dayroodii Hargeysa waftigina uu yimid maantu yimid ra-iisul wasaare ku xigeenkii baa hoggaaminayay oo wasiirka arrimaha dibadda ah waxaa la socday saraakiil fara badan oo kuwii ciidamada iyo kuwii bad u hawlba leh markaa waxaan ku leeyahay berina waxaa imanaya bis 18-geed haddii la yiraahdo waxaa imanayo abi axmed prime ministerki Ethiopia marka waxaan idin leeyahay waa karaamo seegtay Soomaaliland waxba ka qaadi maysaan xalay waxaa daawanaysaan oo meel walba ku jirta prime ministerka britishka oo kuyu shanteynka waqtiga su-aalka baarlamaanku wax weydiinayay oo la yidhi heshiiska Ethiopia iyo Soomaaliland si aad u aragta waa wax wanaagsan baan u arkaa buu wixii wanaagsanna waa la taageeraa oo waan taageersanahay waxaanaad ogaataa buu yidhi Soomaaliland inay tahay leedahay xeebta ugu dheer baabal madab ka bilow ilaa halka ugu sheese ee qow amba laskore ka sheysa intaas ayaa 800 kilomitir oo xeebta ah oo inta ugu muhiimsan ee maraakiibta adduunku marto Soomaaliland lama bayaa lama buur waana taageersanay marka waxaan leeyahay kirahada diidaysaan waxaa kiraysteen airportkii waxaa kiraysteen dekadii Turki baa ka wada sareysay saldhigyaa bixiseen Jabuuti waxaa ku yaala ilaa boqolaal saldhig ciidamo tarbaa dowlado badan baa saldhig ku leh oo Maraykanka imika u soo wareegay berbere mooyaane intii korona baa ku leh Jabaan baa ku leh Faraans baa ku leh China ku leh kulli waa saldhigyo badan bay leeyihiin idinna saldhigyaa siisee Turkiga iyo umada kalaba Britishka iyo Ingiriisna idinka magasan maayada iyagaaba haysto meesha degay xarunta xalal aydaan geli karin oo halkii la idee magaalada xalana marka waxaan leeyahay tani la haysto waxba hay su'aal waa la idin haystaa waana kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow jarbaas ka tuurtay xilka aad hayso maanta sida aad ku hanan lahayd Itoobiya iyo Soomaaliya dad la olooday ma fadhii karis madaxweyne ma ahaan karis waayo amba Al-Shabaab baa kaa qaadi amba qolada nabar iyo naxad inay farmaajo kaa qaadi laakiin ha filanin inaad sii ahaato madaxweyne ka taliya Soomaaliya adiga isu diiday taa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland guusha aynu gaarnay waynu hananaynaa aan ilaashanno wixii dhexdeena tartan baa iman kara rayiga lagu kala duwanaanaya shakhsiyaad baa diidana oo aragti gaara ka qabid xor bay u yihiin laakiin wixii dani ugu jirta Soomaaliland ninkastoo Soomaaliland waxaan kula talinayaa inuu taageero mid xukuumadda ku jira ahaado xisbi mucaarad ha ahaado mid dadweyne ha ahaado in la taageero guusha ayaan soo jeedinaya.